kulanti wacan oo wanaagsan idilaahantiin baa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa ilstv oo alaabaan idin ka soo gudbinna barnaamijyo kala duwan caweysnimadan caawa barnaamijyada ilstv aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya khayraadka dabiiciga ah ee waddanka ogaadeenya qaybtii labaad oo lagu soo bandhigay shir weynihii jabhada waddaniga xoreynta ogaadeenya ee ku soo gabagabobay duulaadka magaalada asmara sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xasarad laga abuuray magaalada dhagaxbuur oo haatan degan waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta kolba inta waqti uu inoo saamaxo marka hore se ku soo dhawaada warkii caalamka iyo wariye maxamed wacdi daawadayaal qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a shir lagu taageerayay jabhada waddaniga xoreynta ogaadeen iyo oo ka dhacay magaalada dhagaxbuur ee xarunta gobolka jarar laba qof oo tigree beeraley ah oo ku dhaqana deegaanka oromada oo dhagax lagu dilay 40 guuradii aasaaskii jabhada waddaniga xoreynta ogaadeen iyo oo ka qabsoontay deegaanada dhadhaab gaar ahaan xerada dhagaxley warbixin dheer oo ay soo saartay hay-adda unicef ayaa lagu sheegay inay caruur fara badan oo itoobiyaan ay ku jiraan xaalad halisaa daawadayaal qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkeena caawa ku daawan doontaane haatana u diyaar garooba asagiyo faahfaahsan magaalada dhagaxbuur ee xarunta gobolka jarar waxaa maanta ka qabsoomay shir heer sare ahaa oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan kaasoo lagu taageerayay jabhada waddaniga xoreynta ogaadeenya shirkan oo ay ka soo qayb galeen dad magac iyo maamuus ku dhexle gobolka ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda kala guurka ee maanta uu galay gobolka ogaadeen shirka oo ay ka soo qayb galeen 100 ruux ayaa meel la kala istaaga la waayay waxayna dadku taagnaayeen ilaa bannaanka kadib markii uu qaadi waayay goobtii shirka lagu qabanayay mas-uuliyiintii shirka ka soo qayb galay ayaa si aada ugu nuuxnuuxsaday sida loogu baahan yahay in shacabka soomaalida ogaadeen iyo guud ahaantii ay midoobaan waxaa sidoo kale farta lagu fiiqay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kooxda t b l f u geysteen shacabka soomaalida ogaadeen iyo iyagoo adeegsanaya maamulkii dabaqoodhi cabdiiley shirka ayaa lagu taageeray go'aankii taariikhiga ahaa ee ku dhawaaqday jabhada waddaniga xoreynta ogaadeen iya kaas oo ahaa xabad joojin hal dhinac ah waxayna waxgaradkii ka soo qayb galay shirka ay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin jabhada waddaniga xoreynta ogaadeen iya taasoo muddo 30 ka badan u dagaalamaysay sidii shacabka soomaalida ogaadeen iyo u heli lahaa xaqiisa saxda ah dadweynihii faraha badnaa ee shirka ka soo qayb galay ayaa waxaa sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in la iscafiyo sibay yidhaahdeen looga gudbo caqabadaha iyo marxaladaha qallafsan ee hadda taagan guntii iyo gabagabadii shirka ayaa lagu ballamay in si weyn loo soo dhoweeyo wafuudda jabhada waddaniga xoreynta ogaadeen iyo ka socota ee ku soo wajahan guud ahaanba gobolka ogaadeen iyo gaar ahaana magaalada dhagaxbuur xog rasmi ah oo yeeshay wakaaladda ogaadeen iyo oana ayaa lagu sheegay in laba qof oo tigree ah oo ku noolaa deegaanka oromiya si arxandarra ah loogu dilay gobolkaasi wararka ayaa sheegaya in koox dhallinyaro oroma ah oo gadoodsan ay weerar ku qaadeen laba qof oo beeraley ahaa kuwaasi oo asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda tigreega badan qof ayaa muddo dheer ku dhex noolaa deegaanka oromiya oo maanta si arxandarra ah loogu dilay warka ayaa intaa ku daraya in laamaha amnigu ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a dadkii falka arxandarrada ah geystay sidoo kale waxaa weli lagu raajoogaa qaar ka mid a dembiilayaashii falka geystay oo baxsaday waa dhacdo aad u xanuun badan in qof bini'aadam ah oo aan waxba galabsanin intii gurigiisa loogu yimaado haddana dhagax lagu dilo dhinac kale maleeshiyaad iyo dabley oo hubaysan oorama ah ayaa xasuuqay dad shacab ah aad u tiro badan kuwaasi oo ku sugnaa xeryo qaxooti ah oo ay ku ahaayeen kuwo ku yaala duleedka magaalada naasireed ee dhulka oromiya dadka soomaalida ah ee la xasuuqay ayaa markii hore lagu qasbay in ay ka guuraan deegaamadii iyo goobihii ay ku dhaqnaayeen haddana waxaa looga daba tegay xeryo qaxooti ah oo ay ku sugnaayeen warbixin dheer oo ay soo saartay hay-adda unicef ayaa lagu sheegay inay dhallaanka itoobiya ku sugan yihiin xaalad halis ah taasoo waxay yidhaahdeen haddii aan gargaar deg dega lala gaadhin waxa ay sababi doontaa xaalad bini'aadanimo oo ka dhalata waddankaasi hay-adda unicef ayaa sheegtay in tirada ciyaalka ee waddanka gudihiisa ku qaxay ay kor u dhaafayaan 2.8 milyan kuwaas oo ku sugan
kuwaasi oo ku sugan deegaano ay barakacayaal ku yihiin. Hay'adda ayaa sidoo oo kale sheegtay in ay tirada barakacayaashu wali sii kordhayso. Hay'adda ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in 6 bilood ka hor dadka qaxay ay ahaayeen 1.6 milyan. Waxayna hay'addu sheegtay in ay tiradu si dhaqso ah u sii kordhayso, welina barakacayaashu ay sii qulqulayaan. Hay'adda UNICEF ayaa ka digtay masiibo bilaa'adanimo oo ka dhalan karta barakacayaasha ciyaalka u badan ee degmooyinkoodii ka qaxay isla markaana tagaya deegaano aysan noloshiisa iyo dabeecaddiisa midna ayna aqoonin. Sidoo kale waxay hay'addu sheegtay inaysan dadkaasi helin agabkii ay u baahnaayeen. Barakacayaasha ayaa u badan Oromo iyo Soomaali, kuwaas oo dagaal muddo socday uu sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakacayaal aad u tiro badan, waxayna noqdeen gobollada dadka ugu badan ay ka barakaceen. Sidoo kale waxaa jira gobollo fara badan oo waddanka Itoobiya ay dad aad u badani ka qaxeen, taasoo ay sababeen dagaal qowmiyadeedka ka soo cusbaanaaday guud ahaanba waddanka Itoobiya. Maanta oo Khamiis ay taariikhduna ku beegnayd 16-ka bisha 8-aad, waxaa xerada qaxootiga ee dhagaxle lagu qabtay sanad guuradii 34-aad ee kasoo wareegtay aasaaskii jabhada waddaniga xoreynta ogaadeeniya. Xalfadaro ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimowdiinka, hoyooyinka, dhallinyarada iyo kooxaha fanka ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay taariikhda halganka ay hormuudka u tahay jabhada waddaniga xoreynta ogaadeeniya. Waxaana dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay shirkaasi ay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan go'aankii taariikhiga ahaa ee ku dhawaaqday jabhada waddaniga xoreynta ogaadeen iyo kaasoo ahaa xabal joojin hal dhinac ah. 34 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii jabhada waddaniga xoreynta ogaadeen iyo ayaa meelo badan oo caalamka ka mid a looga dabaaldegay, waxaana ka mid ahaa meelihii looga dabaaldegay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya. Daawadayaal, warkii ood ka daawanayseen Ilays TV caawadan halkaa ayuu inoogu egyahay. mahadsanid maxamed wacdi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
waataa khayaarta hawada nagala socotay haatan ku soo dhawaada khayraadka dabiiciga ah ee wadanka ugaadeenya oo lagu soo bandhigay si weynaa loogu faahfaahiyay shirweynihii jabhada wadaniga xoreynta ugaadeenya qaybtani oo ah qaybtii labaad waxaa soo jeedinaya Dr. Maxamuud Ugaas sidoo kalena waxa ka dhashay su'aalo laga weydiinayo bal hadda khayraadka ugaadeenya heerka uu gaarsiisan yahay iyo waliba shirkadaha ama cidaha ku lug leh iyo sidoo kale dhinaca diblomaasiyadda iyaguna su'aalo la xidhiidha ee ka bogasho wanaagsan kuna isagaal boqol iyo soddonkii laga bilaabo ilaa laba kun iyo sagaalkiibaa diiwaankani yahay intee dambeysay waa qoran yahay laakiin faylkana abdeed ahayn kombyuutarka ayaa ii qaban waayay kii abdeedka raalli ahaada intaasoo kambani oo kuwa adduunka u waaweyna gaaska baadha ayaa mid walba yimid oo dhulkii wax laga siiyey oo concessionada la bixiyey soddon iyo shan concession baa loo qeybiyey gobolkii laakiin shan iyo labaatan ka mida kombaniyaashaas waaweyn baa loo hibeeyey ma raba inaan kusii daaho marka la eego khayraadka dabiiciga ah gobolkeenna ku jira khayraadka rabbaaniga ah intee buu kala eg yahay etoobiya intee buu kala eg yahay adduunyada kale markii la sameeyey daraasada waxaa samaysan qololeya national resource population estimation survey buu ahaa laba kun iyo sideedii la sameeyey waxa weeye sub sahara africa waxaa la yidhaahdaa qaaradda africa inta guduudka ahe saharaha ka hoosaysa ayaa sab sahara africa la dhaa afartan wadan weyn afartanka wadan iyo gobolkeenna oo keliya markii la isbarbardhigay khayraadkiisa inta saharaha ka hoosaysa waxa weeye wadamadaas carabta dhulka carabta ee afrikaanka mooyaane inta guduudka ee hoose oo dhan baa sab sahara africa la yidhaahdaa marka intaasoo dhan khayraadka rabbaaniga ay leeyihiin iyo kaynu leenahay baa la isbarbardhigayaa etoobiya dhulka rangeland ee dhul beere ee dhul daaqeed la yidhaahdo 75 uu ka yahay keenu 75 dhulka ay ku faanayaan ee daaqihi gobolkeenna ogaadeenii ku jiraa 15 dhulka sub saxaara africa marka la eeg 15 ka mida boqolkiiba waa dhulkeenna daaqa ku jira xoolaha nool boqolkiiba 70 waa gobolkeenna sub saxaara africana wuxuu ka yahay boqolkiiba 12 boqolkiiba 12 xoolaha afrikada sub saxaara la yidhaahda ku nool gobolkeenay ku jiraan soo dhul aad qani u ah maaha marka afartan wadan baynu boqolkiiba 12 qaadanay xoolahoodii mineraliska boqolkiiba 65 kana waa boqolkiiba 5 gaaska boqolkiiba 100 gobolka ogaadheen ku jiraa boqolkiiba 75 sub saxaara afrika gaaska ku jira inagaas kale maxaa dhacay markii qabsatay TPLF wadanka waxay bilowday dagaal ahli ah oo in qabiilooyinkeena isku iswada dirirsiinayso ayay bilowday 1991 intaasoo dhibcood oo dhiigka daatay midka ugu yar 200 oo qof baa ku kala dhimatay dagaaladii sokeeye ay abuureen waana mid baanu sheegi karaa raggii waliba ku dhintay daraasadan sameynay beed magacyadoodii baa qoray 3,000 oo qof baa ku dhimatay intaana boqol baa intaa hoosana ku dhimatay kuwaana waxaa ku dhintay 10-12 kuwaana waxaa ku dhintay 10-10 3,000 oo qof baan diiwaan gelinay daraasad maraykanka safaaradiisu nagu siisay lacag oo annagii trocare aan samaynay sanadkii 2000 waxyaabii wadanka iga soo wariyayna ka mid ahayd wixii markaan soo bandhignay dagaalkii eritreyana ay ku jireen abaarihiina aan soo bandhignay ee toosh etoobiya aan ku ifirnay etoobiyadii nooca ahayd meel lagu dhex noolaan karaa dagaalkii waan la soo tagnay laakiin dibaddii baan haddana ka bilownay dadka dhaqankiisii bay haleeyeen fallaaraha buluugan waxa weeye meeyaradii magaalooyinka ay ku xidheen ama ku dileen mid walba meeyarkii ku xigeenkiibay ama xidheen ama dileen dhaqankiibaa marka la baabiyay dadku wuxuu gaadhay marka in la kala cabsado oo nimo nin jaajuuso ayaa la gaadhsiiyey 2000 bay dagaal bilaabeen cusub marka oo kale barnaamijkaas inuu ahaado weeye hadda khayraad dabiici un baa ka hadal la yidhi waxa ay horumar iyo ku tilmaamayaan qabteen xagga uu ka bilaabmay marka oo muxuu yahay waxaa jira markii dhibaato dhacdo afrika sida qorsheynta dhaqaalaha horumarinta loo sameeyo waxa weeye sarkilkana lagu beesgareeyaa
min badan macnayn mahay kan inuu yar adkaadaan ka cabsanay afar stage baa jira oo qorshaha lagu saleeyo emergency stage markii roob la'aan iyo daadad iyo fatahaad iyo dabab iyo dhacaan barnaamij emergency oo dadka ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo dadka waa inay u gudbaan emergency qayb leh recovery waa inay u gudbaan rehabilitation waa inay u gudbaan development intii gudb weydana waa inay diyaar u noqoto inay u sidii ay uga caabin lahayd abaaraha ama dhibaatada iman doonta marka inta noocee mashruuc ee socda waxaa lagu beystay mashruucan aad wadid ma development ba ma recovery ba ma rehabilitation ba baa la yidhaahdaa level uu ka jiro ayaa macnihii qorshuhu u galahaya marka maxaa ka jira weeye meesha qaab dhismeedkii loo sameeyey wasaaraddii qorsheynta oo kaleeta iyo wasaarad walba markii u horreeyey heshiiska aan la gelaynay sidan uu ahaa structureka top down wasaaradda qorsheynta ee federaalku inayna u yeedhin karin qorsheynta heer gobol inayna u yeedhin karin heer zone heer degmo maxaa marka dhici inuu hoos bottom up ka bilaabmo oo degmadu khayraadkeeda soo diyaarsato mashruuc ay u baahan tahay in loo maalgeliyo dabeetana zoonka u gudbiso zoonka ku aqbalo ay gobolka loo gudbiyo gobolkuna ka aqbalo wasaaradda loo gudbiyo qorsheynta iyo horumarinta ee federaalka sidaa lagu maalgeliyo marka degmo walba khayraadkay leedahay ayay soo bandhigaysay sagaashan iyo afartii buu qorshahaasi istaagay maxaa lagu bedelay waxaa lagu bedelay wasaaradda qorsheynta waxaa hoos imanaysa wakiilka ra-iisul wasaaraha yaa xafiis layihahdaa la samaystay oo military officer uu maamulayo wasaaraddii qorsheynta markaa halkaa iman shaqaalena ma laha heer zoonna ma laha district development officekii la yidhaha laga soo bilaabo qorsheyntiina ma laha kaasaa lagu bedelay si lagu macneeyey markii la waayey nimankii u n d b ee tababarada bixinayey ee anagaba tababarka isiiyey laysu yimid eliya waxaan haddii sidaa loo bedelay maxaan ku tilmaami karaa dadkii ilna xoriyad ma haystaan horumarkoodii degmadii baa laga yaa halkaa la qabtay waxaan ku tilmaami karaa wali absolute military dictatorship waqtigaa 1994 bay baxday in t b l f loo bixiyo maamulkeedu waa absolute military dictatorship oo dowlad adduunka lagu nasbeeyey ayna jirin dictatorship wuu jiraa militaryna wuu jiraa laakiin absolutena intii loo raaciyey military dictatorship waxa weeye af soomaaliga maxaan ku fasilaa taliyitashade xukun military oo degdega oo xoog ku haysta waddankii weeye macnihiisa okay mashaariicdii horumarineed ee lasoo bilaabay 1963 ilaa iyo hadda socday maxaa ka mid ah regional chamber of commerce west kuwaana ma wada akhriyi karayno 10 mashruuc baa jiray waddanka waa horumarin wax la yidhahda inaan sawirka inay tusayey qaybta horumarinta intaasoo mashruuci way ka jireen iskadaa emergency iyo recovery programyada kale iskadaay intaasoo mashruuca horumarina ayaa waddankii laga bilaabay 1963 ilaa 1990 ilaa 2000 laga bilaabay imisaa ka jirta hadda saddex mashruuc aad u taqaanaan baan akhrinayaa mashruucii sarbi la dhihi jiray ee xoolaha inuu awadiisa gaadhsiiyo suuqna geeye ahaa iyo mashruucii wabashabeel agro industrial ahaa iyo kii west goday river diversion ahaa oo yani waataan ka afiifanaya wax badan baa laga yaabaa inaan evangelist ku akhriye si waqtiga yarka magaciisa wuu daba joogaa miya weli kudhicantahay marka mashaariicda waaweyn ee horumarinta ee 1963 lasoo bilaabay 2000 kiina ah kii u dambeeye la bilaabay mid kama noola hadda kaas regional chamber of commercega xoolaha way dhoofin jireen iyo masagadaba 1963 baa la bilaabay laakiin waxaa la joojiyey 1992 kii u dambeeyey god cusba ahaana waxaa la bilaabay 1999 2000kiina waa la xiray inta u dhexaysay 2000kii wixii ka dambeysay mashruuc horumarin kama jirin waddanka marka dibaddii aan usoo baxnay jabhadeeniina ay amar inagu siisay waxay dhaheen waa shaqadu waxay noo qaybsanaatee idinkoon na soo dhexgelaynin magaca civil society ku dagaalama ay dhaheen aan amarkaa qaadanay aan dagaalka bilownay qolyihii u horreeya wax naga dhegeystay waxay human rights watch reportiga u weynaa ee u qiimo badnaa ay soo saareen in kanu ahaa kii baan haddana ku dagaal galay waxay gaadheen markii intii obolla dagaalkii dhacay tuulooyinka ay gubayeene ku dhaarteen inagoona lafka tirtiraan meesha inaan satellite imageskii tuulooyinkii la gubay aan naasa ka soo rogno oon helo hadda degmadani waxa weeye waa dameerey tan kaleeta waa laasoole waa qamuuda waa lebiga intaasoo dulo oo ay gubeen ayaanu tooshka ku ifino baarlamaanka maraykanka horgeynay haddana joornaaladii caalamiga ahaabaa intii la booday oo qoray iyo new york times iyo
Martin Blow qoladii inoo gashay UMB-na way ku faaneen inay maaragtay ay barnaamij sii horumariyaan. Amnesty International baa qortay, waxaa la ururinay marka intaasoo report oo makhraata intaan ururinay waxaan horgeynay baarlamaanka Mareykanka. Weli waxaan ku hadlaynaa qof kasta oo human rights activist ah siyaasad buu dabada ku hayaa, waanana la weydiiyaa. Markaan leenahay human rights baan nahay, waxaa la dhihi yaad aaminsantihiin, waxaa leenahay the last legitimate government ee jirtay oo na la fahay, xaq baana u leenahay inaan dhahno. Marka laakiin Cabdiraxmaan isaga oo walaa anaa xogeeyihii arrimaha dibadda ah oo na laf u doodaya wax isbaatii maalin waxba laga dhageysan maayo. Marka dagaalkaas uu ka socdaa dibadda, inkastoo heerkii la rabay aan dhihi karo 95% baan dadaal ku samaynay, 95% waan hakaranay, waayo waxa aqoonyahanay dagaalamay meesha ku jiraa waa in yar oo tirsan bay ahayd. Waa laga dhageystay, waa la cunaqabateeyey, waa go'aanka waa la qaatay. Buuraagta aan helay ee laga qoray gobolka waxaa ka mid a buugan uu ku jiraa saydadka waan gelinay. Reisman, Professor Reisman iyo nin kale tuli yaado Meyers, buugga ugu cadaaladsan ee gobolkeena laga qoray ah legal press, marka laga eega dhinaca sharciga gobolka u gaadhaynaya muxuu yahay gobol la gumaysta weeye bay kusoo gabagabeeyeen. Marka intii aan la shaqa tagnay senatoradii Mareykanka iyo Congress-ka waxay bilaabeen inay caawiyaan warqada qoraan. Marka warqadii ma wada akhri karay dhowr maan su'aal ka soo qaatay Susan Davis, Amit Pochular, Early Pomery, Erickson. Warqadii qoreen intaad gashaan website waad akhri kartaan, ay ku difaacayaan qadiyadan. Edward Royce waa in maan ka soo qaatay. Waxay bilaabeen markaas Mareykankii talaa ku cadaatay reer galbeedka oo dhan waxaa la yihi war gobolkii waxna kama jiraan, iskuul ma jiro, biyo ma jiro, koronto ma jirto, cadaadiskana wuu saaran yahay, dagaalna wuu socdaa. Waa imanka ambaasadaradeennii iyo senatoradeennii Congress-ka waxaan qorahay, maxaan samaynaa? Ceeb baa ina haysatay. Itoobiya u tageen, way ku cadaadiyeen in wax la bilaabo. Waxay ku dabagaleen waxa la bilaabayo jaamacaddooda ugu weyneed Harvard University bay qandaraas ku siiyeen in ay daba gasho, oo bal waxaana inuu hirgeliyay in kale ay samayso ay daba gasho. Daraasadii u dambeysay ee 2016 jaamacadda Harvard ay soo samaysay waa kan marka horumarkii la yidhi waa laga sameeyey waddanka. Mashruuc development ayo mid preparedness ayo mid recovery ayo mid rehabilitation ma jiro. In yaroo iskuulle iyo waxbaa la sameeyey, waxaa la yidhi literacy ama dadka wax akhriya waxna qora. Itoobiya markii 48% gaarsiisay gobolku wuxuu gaarsiiyey 212%. Waraabay baalkii yaan ku yaray fini waan iska akhrinayaa dhimale. Dad diiwaangelinta gireer 12-ka waxaa la gaadhsiiyey. Itoobiya waxay gaadhsiisay gireer 12-ka in diiwaangelintiisu noqoto dadka gireer 12 gaadhi kara 12% ee ardayda ah. Inaguna waxaa gaadhsiinay 9% waa qoladii DDSI baan sheegiyay. Kuwa ka qalin jabiyana 0.3 weeye, tugsana wax ka qalin jabiye. Meesha Itoobiya dadka 243 ay qalin jabiyaan. Biyaha nadiifta waxaa gobolkeena 408% yaa dadka biyo nadiifa hela, 800 qof keliya biyo nadiifa hesha. Meesha ay Itoobiya dadka 288 tahay, Itoobiya qudheedii baa ka hooseysa adduunka oo idil. Daryeel caafimaad 500 baa hela, 34 baa Itoobiya dadka la hela. Degmooyinka ay dad aqoonyahani joogaan, hal qof baa jaamici ka ah degmadiiba. Oo hadda jaamacaddii civil service-ka aynu naqaanay weeye taasina. Meesha iyaga 14 degmooyinka dad jaamiciyiin ay ka shaqeeyaan, Harvard University baa samaysay. Marka waxay horumar ku tilmaamayaan dadka qaarkiina u nuglaadeen, weliba dhalinyaro badan oo kuweenay ay u nuglaadeen, oo waddanka horumar baa ka jiray kugula murmi. Waa intaa weeye. Halganku waxay yar oo qodobo isyar khuseeyo oo laakiin aan khayraadkii ahayn baan yaan dhex jirgashanayaa daan waqti haysto. Halkanku wuxuu dhex marayaa hadafkeennu hadduu yahay xorriyad matalan, oo halkaa inaan gaadhno ay tahay, halkana aan taagannahay meeshan waqtina inuu socdo inaan horumar ka gaadhno la rabo. Dhibcaha guduudan waxaa weeye hujuunka ama threat-ka inagu imanaya marka hore wuu inala weyn yahay, suu sii yaraanhayo marka dambe wuu yaraanayaa.
aan diifnimada aynu leenahayna marka hore waa wax weyn. Sidaas kale diifnimaduna waa wax weyn. Marka dambe la gaadhay hadafka ugu dhawaadana way sii yaraan. Fursadaha aynu haysana way inala yaryarihiin ama muuqdaan, laakiin haddii hadafkeena ku dhaqaana way sii waaweynaanayaan. Tabarta aynu leenahayna marka hore way inala yaryihiin, hadafka maan ku dhaqaana way sii waaweynaanayaan, dagaasoo saa uma sii waynaanahayaan. Waxaa jirta wax la yidhahdo duufsi, temptation, waxbaa ku duufsi, halkaa guri ka dhiso, hooyadaabaa la xidhi, halkan kaa gelin, kan lacag u dir, skatchord, laba gaari iibi, waa wax ku duufsan oo halkankii kaa leexinahaya oo fara badanna wuuna dhex yaacaya. Cabsi armay in layn xidhaa, armaal sidan lagu dhahaa, armaad guulaysan weydaana oo fara badanna way nagu dhex jirtaa. Marka halkanku mesh kaasuu marahaya, mesh baa la yidhahda, waxa weeye waa wixii oo dhan oo isku dhex yaacsan baa la dhex marahaya. Marka ma kula tahay toobiyahaas dheer ee guduudan in lagaga bixi karayo halkanki isagoon leecimin la gaari karaya guushii? Lama gaari karo. Halkee lama marayaa marka? Sida diyaaradda waa in loo duulo. Imise jeer bay diyaaraddaas hoos u kacday? Halkanku noocaas weey. Okay, meeshaa mar walba dardaar maan dhex geliya, laakiin culimmadii oo inala joogta yaan u dayney wixii qur-aan iyo wixii waa inu qaybsannahay barnaamij siduu u socdo. Waxaad moodaa si waaba lagu talagalay eh, si qorshaysan oo nin walba meeshiisi uu haysto wixii dardaaran ee qur-aan aan u jeedin lahaa, raggaasaan u daynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. salaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Su-aal cabdiqaadir baan weydiinayaa oo ah waxaa la yidhaahdaa fiktoriyooyinka ama baxayraadka dhulka hoostiisa ah ee adduunka waxaa ugu ballaadhan ta Liibiya. Sidaan mar kale war ku helay ogaadeenya, waxaa la yidhaahdaa qaybta labaad bay tahay baxayraadkaas. Marka arrintaas inuu ka jawaabo ugaaska, waxaan weydiinayaa maadaama aad xoogagaal u tahay reer galbeedka iyo damacooda kambaniyada Maraykanka, ma dhici kartaa inaynu saameyn ku yeelano kambaniyada Maraykanka oo aynu loobinka galo? Inaga ogaadeenya inaynu kambaniyada heshiis la galo oo aynu kharashka inaga soo gala u adeegsano xorriyadeenna, iyagana mustaqbalka aynu nidhaahno ballanqaad iyo damaanad u sameyno. Inkastoo qayb cabdiraxaan ka jawaabay muxuu ahaa inaynu ka dhaadhicno inay sidaa yeelaan. Wasalad waa mahadsantahay. Meelaha la yidhaahdo basinka ama goding, af soomaali goding bay ku dhaqaama xeedho weeye, ogaadeen basin biyo badan baa ku jira, dhulka Soomaaliya uu ku fidsan yahay, gobollada dhexe iyo muxuu ahaa mudug iyo galguduud ilaa lagu dhawaado Soomaali basin. Soomaali basin waa hobiyo ilaa iyo xuduudka Kenya uu gelaya. Marka dhulkaas gaaska hadda laga helay waa xeedho biyo ka buuxaan iyaduna. Waxaa kaloo jira waadiyada biyo ka dhasha, marka waadiga Shabeelle, waadigan muxuu ahay wabiga Jubba ama Ganaale, isku soo darkooda iyo saddex wabi isku soo daraba waxay leeyihiin buxayraad ka sokeeya ka ogaden basin oo kale, ka ogaden basin aad buu hooseeyaa. Waxaa kaloo jira biyaha labaad ee ugu badan ee waddankeena gobolka City bay ku jiraan, waxaa weeye Rift Valley-ga hareeraheeda, waadigan Awash ka dhashay. Waadiga Awash uu da'yar yahay, marka markiisii hore waadi caadi ah buu ahaa oo dhul godan oo biyuhu maraan oo badda cas ku daraan. Biyihii macaanaa ee berigaa kajsamay weye kuwa hadda ku jira muxuu ahaa gobolka City. Biyaha kulula waxay la socdeen ilaa 100 milyan oo sanay jiraan baa laleeyahay. Biyahaasi waxay la socdeen dilaaca Rift Valley-ga ilaa iyo Mozambiq iyo Kenya iyo soo mara halkaas Awash Valley, deedna badda Jabuuti dhex mara, badda cas buu dhex qaadi, Urdun buu tegayaa. Biyaha wadiga dilaacaas hareerihiisa waxaa ku jira biyo kulul oo Jabuutina hadda bilowday inay ka faa'iidaysato, Kenyan ay bilowday inay ka faa'iidaysato,
waa biyo istraatiijiga gobolka city biyaha ku jira dhulkeenna isagoon wax wasakha lagu saydhin baad soomaali oo dhan koronto laga dhirgin karaa bismillaahiraxmaaniraxiim dhulkeenna khayraadka ku jiro gaasku ka mid yahay in aynu sii iibinaba matalan ama aanu intaan toos ugu ifirna dhahna aan ka dilaallo ama hay-adihii iyo shirkadihii waaweynaa ay naga iibsadaan waxay ku xidhan tahay militarigeennu hana qaado cobolle wuxuu kaga dhawaajiyey waad ogeedeen aqoonsi badan baan ka helay 12 cobollo kale inay dhacaan iyo dadkeenna waxbartay inay aayaddan qur-aanka xusuustaan waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadukum almowta fayaquulu rabbi lowla akhartani ilaa ajalin qariibin faastadaqa waakum min asaalixin waxaynu haysanno ilaahay uu nagula xisaabtami doonaa waxaad haysatay isagu ku siiyey inaad wax ka bixisid ninka aqoonyahanka wuxuu haysta maxaa ka mid ah waqti iyo aqoon buu hayaa aqoonta inuu uga faa'iideeyo waqti geliyo daraasad sameeyo dadkii la maalo oo heedihii u geeyo oo sameeyaa loo baahan yahay mar baad dhihi doontaa waa sadaqa aad dhihi doontaa maxaa dib laigu soo celin waaya dhowr daqiiqo aan waxi sadaqayste nin waliba hadduu lacagtii sadaqaysto caruurtiisii sadaqaysto waqtigiisii sadaqaysto oo saa aynu wada shaqayno imisa nin oo aqoonyahana hadda gobol ka shaqayso oo hawl gasho human rights caruurtiyada hadda soo baxday ee dambe mooyaane raggii waaweynaa oo dhan anaga naga waaweynaa soomaaliya isu geeya inay dowlad ka dhalato oo hadda ambaasadarkeenna uguba horeeyo aad iyo aad baan mahad badan ugu hayaa inuu inoo yimaado khudbadeeyo oo wax shaambad uuna ka cararinoo xaq u taagnaado weligii inuu nala shaqayn jiray markaan america joogna waa noo tirsan yahay ragga noo tirsan weye laakiin tusaale ahaan baan ka wadaa raggii waaweynaa da'diisa ahaa yaa meesha ka maqan waa mahadsan tahay doctor uu mahadsan yahay professor uli hal qodob baan ku daro daqiiqad ethiopia 12 cobollo uma baahna 3 cobollo keliya oo kale hadday dhacdo adkaysiga ethiopia wuxuu ka nugul yahay haddii ayna samayn lahayn tanaasulka kililka u samaysay liyu bolis iyo lacagta ay ku harqisay dhaantadii taalladii sayid maxamed cabdulla xasan waxaa haddayna sameyn ethiopia maanta inama haysateen uma baahna 12 cobolla 3 cobollo oo kale hadday ku dhacday ethiopia gacantay taagi reer galbeedkuna tijaabo ay ahayd in liyu bolis laynaga horkeeno hadday tijaabadaasi durba fashilmi lahayd ethiopia way tanaasuli lahayd anu saasaan qabaa waa mahadsan tahay mudane xikam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين dhamaan anuna kala qaad qaadayna shirka shirweynaha dadka fadhiya way salaaman yihiin mahadcelinta waxaan ka soo bilaabay gudiga qabanqaabada gudiga shirgudoonka iyo panelkaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin su-aashaan ku soo dhawaanaya waqtigana waa aan qiimayn su-aashaydu panelkii horena way khusaysay haddana way khusaysaa markii hore waxay la xidhiidhay amasdarka cabdikariin haddana doctorka ayay ku wajahan tahay halgankeennu wuu iskaabahayaa waa xilo xidhiidha su-aashaydu wax qabadka wuu iskaabahayaa dhallinyaradii haweenkii naftood horayaashii iyo hogaamintii meesha la tabahayo waxaa weeyaan waa aqoonyahankii oo dhowr jeer aad ka dhawaajiseen idinka oo runtii aan aaminsanahay inaad hawshiini dad yar doctor cadami iyo safiirkii adiga in yara kuloo inaga maqan aad qabateen aqoonyahanka fara badan ee dal iyo dibad jooga ee khuburada in aad idinkoo sidiina u raadisaan oo aad si loobigii iyo advocacy-ga aad u samaysaan ma isku daydeen waad mahadsantihiin ambassador baada ka jawaabi yaanu inti aan idhigu baan kaga jawaabi hadda ya waqtigeena waa ilaaliya insha allah waa mahadsan yahay wax yar daanka waa mahadsan yahay su-aasha su-aal fiican weeye waa run qofka hadduu usan dambigiisa qaadan waxa ugu horreeya la sheegaysa markaad jabaha tahay waa inaad runta sheegto oo daad been sheegto waxba kuu socon mahayaan jabahadu been kuma socon karto waa run waagii horoon anugu waxaan xamar imid iyadoo jirto nasrullahi wax soo gaara waa yar yimaan malana dadka intiisa badan waa yar yaraayeen oo waxaa weye marka wax weyn baa la qabtay shaki badan igama jiro haddaan caqliga naga shiloon isugu geyno maanta dadka ogaadeenya ku dhashay ama ka yimid waxay leeyihiin boqolaal aqoonyahana waxay leeyihiin tayo
ay leeyihiin nooc walbay leeyihin jaranay leeyihiin dad sufra ahaan jiray bay aqoonyahan bay leeyihiin dhaqaalyahan bay leeyihiin wadaarkiisa waasku professorku doctorku suu fasirayay marka dembiga anagu waa qaadanaynaa laakiin waxaan rabnaa jabhadu ay idalta mas-uuliyaddeeda inay qaadato oo ah in warbixinna kursiga idinkama rabe waxaad yeeraysa dadka wax u sheego kaale imaada waxaad tirahaan warbaahidaasaan qabnaa tan baan qabnaa tan baan qabnaa waa mahadsantii aada buu mahadsan yahay inta ambassador ku yidhi waxaan ku darayaa waxaan u malayn aqoonyahankeenna dibadda jira haddaaban anugu isku daro ilaa weli aqoonyahan anugu inaan ahay isumaba malaynaya waan hiigsanaya inaan noqdo waayo dad badan baa professor yidhaahda professor maan ahayn assistant lecturer baan ka ahaa jaamacaddu macalinkii iga ahaa magaciisii kadibna jaamacad dambe waxba kamaana dhigin inkastoo shahaadooyin badan qaatay laakiin magaca waan iska jeclaa in layska yidhaahdo umaba jawaabi kartid dadkii umaba jawaabi kartidba ma dhihi kartid war professor maya doctor baan ahay shahaadadii waan qaatay u dambaysay o eedaha badan inta badan aqoonyahanka waxaa iradaha ka xidhaya oo nalaf ama aan ku dadaalaynin baan aada xudhaal ugu ahay inayna run ahayn 12 forum baa 3 sana u dambaysay naloo sameeyey oo cabdiraxmaan iyo ragga la midka iyo axmed xasan hogaan waliba uu noo sameeyey xasan baa u dambeeyey hogaanka communicationka uu noo sameeyey 12 aqoonyahan buu isu keenay nin ku dhaho hal email soo geliyay waa la waayay marka eeda inta badan iyagu ma lahee aqoonyahankiiba leh oon usoo nugnaanayn in iyagu istiraan ama marka la dira dirsoomaan intaasi bal hadda aynu kaga gudubno barnaamijkii ku saabsanaa khayraadka dabiiciga ah ee waddanka ogaadeenayo iyo weliba su'aalihii ka dhashay ee lagu soo bandhigay shirweynihii jabhadda waddaniga xoreynta ogaadeenayo ee haatanna aynu milicsanno kaalimihii suugaanta LS TV caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay. Yeah.
idin leenahay caweysnimo wacan oo wanaagsan idin lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay ee magaalada dhagax buur ee xarunta gobolka Jarreed waxaa 24 saac ee la soo dhaafay ka tagnaa xasarad ay ka abuureen kooxo kala duwan oo iyagu magaaladaasi tagay maalinnimadii shalay ahayd kuwaasi oo intooda badan ahaa hadaaga adeegayaashii kooxda TPLF shacabka ku dhaqan magaalada dhagax buur ee xarunta gobolka Jarreed ayaa waxaa si weyn ay uga hortageen khalkhalka dhinaca siyaasadda ah ee ay ku dhex tuureen kooxdaasi waxana arrimahaasi aanu ka wareysanay odayaasha iyo waxgaradka ku sugan magaalada dhagax buur ee xarunta gobolka Jarreed halkaasi oo maanta ay ka dhaceen waxoogaa mudaharaad ah iyo shirar kala duwan oo lagu soo afjarayay xisadda siyaasadeed ee laga abuuray magaalada dhagax buur xaaladda guud ee magaalada dhagax buur ayaa caweysnimadan caawa ah degan gabi ahaanna waxaa meesha ka baxay shakhsiyaadkii ka soo haray adeegayaasha kooxdii TPLF ee iyagu doonayay in ay shacabka ku dhaqan magaalada dhagax buur iyo jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa ku kala dhex abuuraan shaki iyo khilaaf dhinaca siyaasadda iyagoo adeegsanayay qorshayaal kala duwan oo looga soo dhiibay magaalada Diridhabe ee wadanka Ugaadeenya sida ay ku waramayaan odayaashaasi ku sugan magaalada dhagax buur waraysi aanu la yeelanay qaar ka mid ah odayaashaasi ku sugnaa magaalada dhagax buur ee xarunta gobolka Jarreed kana qayb galay shir maanta ka dhacay magaalada dhagax buur oo lagu dhameynayay laguna soo afjaray xisadaasi siyaasadeed bal hadda aan idinku duwo magaalada dhagax buur waxaa ka socday hawlo nabadgelyada lagu xasilinayo oo qalqalkii lagu beeray laga wataaraya shakiga dadka waan gartay yaa waday qalqalka ama sidee ku imaaday muxuuse ahaa kulli hawlo siyaasadeed ee kor nagaga yimid baa ahayn oo annagu aanan garan kulli dad socodan baan ahayn laakiin annagu waxaan dhawaynaan bajaraasha ayaa nabadda waan gartay qaab noocee ayay marka wax ku bilowdeen muxuuse ahaa sida ay iyagu u hadlayeen dadkaasi aad leedahay korbay nagaga yimaadeen kulli dadkan maanta horey dadkii ahaa kulli waa wixii dhacay hore un buu ahay laakiin waxa dambe waxa sikii ka wateen baa qolkii dambe waxay noo yidhaahdeen midun baa nala noqdeen waan gartay bal hadda ka waran marka dareenka guud ee guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada dhagax buur iyo nawaaxigeedu waa see galabta walaale magaalada dhagax buur waa magaalo weyn oo degan aad bay u fiican tahay boqolkiiba boqol magaalada sawgeedu laga kari maayo nimanka la yidhaahdo ogale waan gartay boqolkiiba 99 iyo ruux berkiiba ah waan gartay marka ka waran bal hadda soo dhaweyntii ururka OYSU ee ku sugan magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba diyaargarowga loogu jiro sidii loola jaanqaadi lahaa isbeddelka cusub isbeddelka cusub waa laga jaanqaadi nabadala waanu rabnaa qolada Jigjiga ka timid aad baa arrinteedii ay ugu fashilmeen waxaana ka hoos kacay dhalinyaro wadani ah iyo odayaal wadani ah waan gartay waxay rabaana dadkaasi baaqa oo dowladda dhexe usoo iyo oolad ka soo baxay ku heshiiyeen hawlo nabadgelyo waan gartay dadkana nabad buu u baahan yahay oo nabad buu uma yahay waan gartay cid kasta oo khalkhal wadana saasaa naanu ogolaynaan oo lagu hortagi waad mahadsantahay saaxiib sida uu sheegay ninkaasi weeye dhagax buur boqolkiiba boqol waxay tagatay sida uu kuu sheegay maxaan ku dhahdaa way soo dhaweynayaan dadkan dhinaca kale ee siyaasaddii hore ee dhimatay daba socda magaalada maanta waa laga sifeeyey inta badan laakiin dadku waxay isweydiinayaan idinku ka olalifaan away maxaan ku dhahdaa malaha way iyaga laftigoodu waxba islaba ayaan baa laleeyahay dadku intaas waxba isleeyihiin ama kor laynoo soo saaraa laakiin waxba laisla waayaa taasana ka hadlayaan qaabka magaalada kolkii hore lagu soo dhex galay ee hadallada beenta magaalada loogu dhex tuuray noocay ahaayeen yaase waday xaqiiq ahaan waa dad yacni ogadeen unasab sheegtay intiisa badan dadkaasoo lagu yidhi se la sheegay waxay ka horjeedaan yacni rabitaanka olalif iyo dadka shacabka taana magaalada waa laga saaray calankii taniya xalaya saaka kolba meel waa la sugayay laakiin si kastanina weli looma surin iyada oo weli la arag wax ka socda jabada olalif iyo ururka guud ahaan waan gartay sida aynu wada ogsoonnahay wafdigii hordhacaha ee OYSU waxay ku sugan yihiin magaalada waana suuragal inay maalmaha idinku soo foole ay yimaadaan magaalada bal hadda ka waran diyaargarowga qaabka uu shacabku ugu sii diyaargarowday
horta si guud walaalowala soo dhaweynayaa sidii walaalow soo dhaweynayaa laakiin wali dhaxbuur ma aanan imaanen ciga weynaa dambaal yidhi dhaxbuur wali ma aanan imaanen aan taaso wali dadku ina arag laakiin dadku aad si guud bay soo dhaweynayaan shucuubtooda aad u sareysa iyadaana wali imaanen baa waxa dhacaysa in kolba calanka la taago laakiin wali si kalsooni leh dadku calanka meel u taagin laakiin boqolkiiba boqol way taageersan yihiin dadku shirarka ka socday magaalada ilaa iyo xalay iyo maanta iyo shalay bal hadda maxaad iyaga nooga badhaamin kartaa ee nimankaasi sarunta inta badan waxay ahaayeen deeragii markii hore soo shaqeeyada ahaayeen dadkuna dhibaato badan uu ka tirsanayay haddana dee dadku waxba iskuma qarsoonay nin walba wuxuu geystay waa la ogyahay dadka in baalse loo kala yeela la rabaa ninba wuxuu geystay ayaa u yaala ayaa maanta yaa la isugu jawaabay marka adigu calaa kulli xaal xaalada boqolkiiba boqol weeye wixii hore dhacay dhinac kastaba ahaatee waa laga soo gudbay nin walbana wuxuu geystay waa la ogyahay haddana si guud dadku waxay usoo dhaweynayaan jagaadda usoo dhaweynayaan laakiin iyaga laftigoodu waa inay si diirana ay maxaa ku yihahdaa go-aanada hadda socda ula jaanqaadaan haddii go-aankan hadda geesku kuleelka lagu gooya haddii laga baxo waxaan aaminsanahay wixii ilaahdu fashilmay rag ka siyaasad baa ku dhex jira dhulka haddaan kuwa laga gaadin de kuwa baadina jaha kale u qaban saan aaminsanahay kuwaas waa ayaad is leedahay aad sheegaysay aad leedahay runaantii waxay kala yihiin kuwaasi qayb kamid ah dulmidiid qolada la baxday ee saligada dir daba yahay iyo dad kamid ah dadkii hore ee maxaa ku yihahdaa kasoo halay ururka t b s waan gartay bal hadda ka waran marka si guud jawiga magaalada dareenka shacabku waase maxaa laga dareemayaa magaalada maxaa socda xaqiiq ahaan si weyn oo aragayaas kelin baa loo soo dhaweynayaa dadku markii loo sheegay in dad odol kaa soo horjeeda inay jiraan magaalada xalay waxaan dhihi karaa lagama seexanin sida xaqiiqada ah ruux weyn iyo ruux yar isku midda waa la watay sababta waa wixii dadka kusoo dhacay muddo dheer oo shan iyo labaatan sano iyo ka badan ah oo dhibaato oo lagu alhumeynayay haddii si guud jadwalka siyaasadada guud oo laga ay maxaa ku dhahdaa la jaanqaadi karto dadku taa unbay u ogan yihiin wixii hore dhan waxa dadkan waa lasoo arkay hadda kaan la arag waa taas marka taasa hadda loo arkaa dadku inay yani xal ugu jiro sida dadku ay u badinayaan ama ay taageersan yihiin tareenka magaalada dhexbuur aad buu kacsan yahay ilaa xalayna marka nimankaas ay yimaadeen waxaan ku leeyahay hadafka ay wataan iyo wixii ay koobkii ku hadlayeen aad iyo aad baa lagu soo horjeesaday waxaana la taageersan yahay waxaan ku leeyahay onlf marka hawlo aad bay u socdeen ilaa maanta oo dhan waxaa yala xalay arrintaas lagu jira xalay dadka inta badan meena seexanin marka taasna waa la sugayaa un dee taana xataa dadku onlf taa unbay guud ahaan maqli jireene wax hadda toos u yaqaana ama waxaan kule wax ka soo arkay ma jireen waan gartay marka bal maxaa socota iyo xalay haddii magaalada aan laga seexanin oo maxaa lagu soo jeeday waxaa lagu soo jeeday ilaa xalay dadku in ay macnaha leeyihiin nimankan hadda cusub oo nimankii waagi hore xilalka kasoo hayn jireen meelahan ay yihiin in kana xidhnaa mabda cusub bay la socdaan mabdaas oo ah in laga soo horjeesado qolan jabhada onlf in laga soo horjeesado oo waxaan ku leeyahay nidaam kale oo maadaama nidaamka hadda mees ku shaqeynayana uu wada burburo xisbigii yarkala waxaan siyaasadda yarkala wareeg ay tahay in hadda jaalis ka heli karaan meeshaas oo macnaha ayar miqmiqan karaan bay u maleeyeen marka dadkuna dee niman shaqadooda iyo siday yihiin lasoo arkay buu ahaa marka waxaa lagu jawaabay kolkala dhiigiya meelaa kasoo farxalanin hore maxaad wax ku doonaysaan waxa inkaasa abusaakan waxaana sheegaya shirarkii ay galeen oo dee kolley ciidamada ethiopiyaanka iyo ay ilaalinayeen in ay macnaha hadafka xalay ay ku hadlayeen iyo afkaartii xalay wateen inay bedeleen oo nidaam kale ay u bedeleen si ayna iyaga dhibaato usoo gaadin lafagooda marka in dhiig loo qabsaday bay ka cabsadeen dee marka way ka gaabsadeen taas marka arrinta xalay laisla dhex maray ee lagu soo jeeday taasun bahay marka kadib markii shirarkaasi ay dhammaadeen waa lasoo kala tegay magaalada marka waa noocay hadda xaaladeedu ma degan tahay mise weli shucuurtu way taagan tahay hadda magaaladu way degan tahay nimankii macnaha wadda ka guulaystay oo fikirkii ay wateenna bedele oo waxba uga socon laayeen inay tahay baa macnaha hadda ay muuqata magaalada si fiican bay hadda isaga degan tahay markii shirka ay kasoo baxeen abuma dhawaaq badan iyo sawaaxan iyo wareer badan baa jiray marka nimankii inayna hadafka xalay iyo nidaamkii ku socdeen inay bedeleen oo waxaan ku yidhi ay ku hadleen markii dambe wax kale oo dadka u yaqhuntamaya oo ay yidhaahdeen qoladaa lasoo dhaweeyo
أنا أكثر الأسود وهي نظام حصنا على سعاتيو نظام كان حصنا هذا لوضعنا على رقعة قاتين جلالين كوفيد تلوش كده بس كده بيجين هذا ما كان ويسك كده بيجين هم يعلم ما جل كده ما ما كان حصنا. وان جت إن خل خل كان يوم كان في هذا يوم بس خل كرشك مهم يوم واحد من العرب اللي حبيب بس هو بجهن وهذين يوم أصلا يعني كان سامي كلاس يلا هاي كاسيو. كل هذا عمان الملك على حريرين لكن كل ده صار بسبب الاحتلال بذكر فكرة كلا وطانا وشيران وحان كوري كل دورة هذا بعض عاي ملاس في الصلاة ما كسب حياة يمكن نال كل كلا مثل دورة وحقفها عري لنا نصلي في قصة ويرمى رحمنا وحي الدون يعني إن الملاك كتران هلان مركا أنا أقول أحبورك هذا عمان بعن شعور كذي وحلا الصلاة كل اللي يقول الله وكلنا وعلمت أم ضد نصاف خلا ولا جهلي أما إني ما كان هذا يمد هاد لا فكرة ها وقرأ ضبلا كلام بشر أو مد كسميش بشر بكل اللي مكانه فيسكت يدوان جيلنا يا مكاره ويشيران كوا ضبلا نصاف لكن هذا أنا وحال كنا نبنا وانا درت ما كنت بس هذا هل خلق أبوري مدى تحت الدهي وشخصية في القصة هي هي معمول فيها ها تسويا ومعمول فيها أي الكسوين نكا الوالد حري وقت هذا من الحوين هذا جدا بيسا ديان كسوي أنت كورس هاي أي حلال كسو قطن ما كنت ما واسير لأن أبو واحد معين ولا سود ده يهدا دكتور كل أنا نكا كل كاسير نحسن معين أو يجي عن حنين أو مجالين كسوي أو كل تاجرك يليان ويشران أو أنا من والله نكون يعني مركز ضد فرقان بس كنا كنكران وضد بس كأبابلين يعني مركز كل روحان كل سياسة هذا كذا تم بدر تيم بس سامين يعني مركز أنا وح كلا كل ما نم بكل حقوق عن دونان. يعني مركز مبدأ هذا ما موتين هني ولا يين أول فلقة سوتشيلا. هلا خير. شعبك أمشي له يعني. أنا كل كل كي هراء نلام كشيء بيجين وحال المركز الصي يدبينا يا بنيرة المركز الله علنا يبين نلام الصبح الله أنا قاه هراء هذا دعي نا ومعنا ساقو دعسي هذا معنا هي وعي خد ما ممكن يشكي عن شيء ب مكانه ساي يجين وحن كلية شبابي يوحاس يا نلاش يا عارض كذا بيقول أبو صباح يسقينا كير بعضية مرهين مركز تاس بيقول إيش تقول وياي وحصل هذا يبين نحول بينه حتى إلا إيمان كرانا إذا أمو إنو تشين تكو رسول الله كرانا ينتظم هذا السياسة ده إيو حان كورو حان ويلسا ويسانو وبرتين طرح حتى الأسير كرانا ما هو واح معنا اللوش ويسر قرانا دين كتون تيسا دو شاكتو وعلى قد يساني مركا لكن وحادة إنو السياسة ده لودة بجدي كرامة شروع وإينا إيو حادة حلاهي منهم وحان كوري أي ميانو يمي ميطاع ربان ونكو عدو ما حادة كورسي هلو سيرا أو كتاهرا ويالتا دل حريجيو فدو أبو وعين سيدة وصحة مالغاية وادة عن عمبي وبرتين marka saasum iyo waay markii dambe ayaa taas isku tigil waayna waxaan ku leeyahay wax kale u bedelay oo la fowday cabsadan sareenka guud ee magaaladu sidee qoloban odayaashi ka soo sheekay kaaga warameen oo weeyaan inta aan bay ku yartahay waan gartay in marka see wax u jireen tan iyo xaalay ilaa iyo shalayto in magaalada waxyaalaha la sala dhexmarahay ayaa waday maxay saahayeen aragtidaada walaalow annagu hadda magaalada waxa laga sugeeyay oo laga jeclaa oo ila faa'iimaneysa oo ma garanaysa yacni aad iyo aad loogu riyaaqsanaa imaankin kooba in aad waddanka aad timaadaan maadaama oo ma garanaysa yacni magacii loo ahaa magacii loogu baabaayay laysugu jabsanaa awal waa garta marka qoladan aad timid muxuu ahaa dulmadiid iyo qolo maamulkii hore oo jeelasha ka soo baxday waan garta wallahi dadkii qanaac baa ku dhacay markaa ay qolada arkeen meeshii idinkeedin ka filayeen ba qolada arkeen waan gartay aad iyo aad baa loo qamiicay ma garanaysaa waxbaa xiina yar duulay soo barana yar ma garanaysaa mudaharaadna uu ka yar dhacay maanta lafteeda qolaan adigu shirka markay yimaadeen ay magaranaysaa shirka la isugu yimaaday si fiican bay u hadleen waana faqad iyo toosiir baa in lagu dadaalo una waan gart sida la sheegay oo si wanaagsan bay u hadleen oo haday fikir qaldan oo kalka dadku aad uga sheekeynay ay wateen waan soo aan weydiiyo dadkii xinkida ka hor yimid waan gart marka
dadku waa nabadgelyo doon ruux walba nabaday danta ugu jirta ayo ma garanaysaa yani dadku waa isku dan waa isku dir waa isku diin wax dan iyo wax dalahu kala leeyahayna ma laha marka maadaama ay sidaa tahay oo mabdii hore lagu kala fogaana hadda oo meesha ka baxay ilaahay baan anagu taa ugu mahadinaynaa taas aad bay bishaaro noogu tahay waan gartay marka shacabka si guud marka loo fiiriyo dareenkooda hadda waxaa lagu tilmaami karaa xaaladda adeer dareenkoodu waxaa la yidhi haweenku marka muulaha waxaa la odhan jiray waxaa u dhex roorsatay qolan oon baa u dhex roorsatay haddii da idinka daahitaankiinu aydaan imanin oydaan durba imanin waa loo dhex roorsanaya aqoontaasi way jirtaa waan gartay oo dee ma garanaysaa inaad idinku aad qumaatii aada timaadaan aada iyo aad bay u fiicnaan lahayd alxamdulilahi hadda waa idin sugayna waad nagu raagteen oo ma garanaysaa mirqaanku haddii shay lagu mirqaamo oo shaygu raago waa mirqaan derder baa dhici waa mirqaan gaadax baa dhici gaadax baan ujeeda waa tahay aad baad u mahadsan tahay marka maxaad loogu baaqi lahayd guud ahaan shacabka reer ogaadeen iyo gude iyo dibadba waxaan ugu baaqi lahaa toofiiq iyo midnimo iyo ma garanaysaa muwaafaqo in la isku raaco iyo nabadgeliyo iyo isku dan taasaan ugu baaqi lahaa akhyaarta hawada nagala socotay barnaamijyadii kala duwanaa ee lst v caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay waraysigaasi ayaa ugu dambeeyey ee tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyadeena dambe nabaday iyo nooli kulanteen